خلفدغي تودباد غولها وكيلده سومالي لان او كفرمي خرونتا غولها وكيلده سومالي لان isla markaana ay ka qayb galiyeen xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland ee shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland professor Yasiin Haaji Maxamuud Xir Faraton ayaa waxa halkaasii ka soo xadiray xilibanada kala duwan ee golaha wakiilada Soomaaliland waxana ay xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland ee ka qayb galay kalfadhigaasi toddobaad ay ka doodeen xeerka mashruuca sharci ee xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo golaha wakiilada Soomaaliland loo qaybiyay toddobaadkii la soo dhaafay waxana xilibanada kala duwan ee golaha wakiilada Soomaaliland ay dood adag ka yeesheen xeerkaasi iyo sidoo kale sidii loo ansixin lahaa isla markaana loo maalmarin lahaa xeerkaasi oo wax weyn u taraya nidaamka garsoorka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland خليل براوران ورباهين تقرنك جمهورية سوماليلاند هرقيسة